السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ونقول درس لي يوتيوب كده ونسنو درس لي عبدي حقا أنا وحن لي يا قبر بس ويا قصة بس كقصة شيء وحلو قصة ما نقولها كذي أنا جيت أقول نقولها ليه وحلو قصة ما نقولها كذا نو وما يسمع محل القصة ما نكذي في ويا قصة من كوا كسي درتين كده هذا السي كنوع قلبي لا الله مسي في رصاد كا فلنا نو في رزنا أوكي كل يوم تحل لنا داون في فيديو ونعيد مكارنا سامع لا ما أنت وعيد marka waxaan ku leeyahay ciid mubaarak laakiin sa xilligan aan fiidiyo sameynayo ciidii maaha waa 25tii soonka mana imika waxaan ku jinaa 25tii mana 25tii ciishaan soomaaliye imika okay marka imika ciid maaha waa soon aan dhankayga ee markaan waan yara fikiray magaranaysa waxaan ka yara fikirnay waxa ay ahayd maadaam uu soonki imika si dhamaanayo oo mana ciidii la galayo dadku iskooda mid maaha magaranaysa mana markaan ku leeyahay dadku iskooda mid maaha marka runta ka hadalno qof walba iska jecel yahay in uu ku ciido dhar qurux badan qof walba iska jecel yahay maalintu ciidiyo dhar nadiif ah oo qurux badan ama cus badan amiin isbaani inuu xirin yahay iska jecel yahay garanaysa laakiin dibtu waxa weeyaan ma awooda dibtu waa taas dadka badan koogu taas biina fahansanin garanaysa dibtu waxa weeyaan qofku uu jecel yahay waxaas ma awooda ha marka ayno wadankii 180 uu awoodaan garanaysa ama loo soo amaahdo een ama xafadadu iska haysto ama ergisaba haadaan dhar ku yee adu dadku way helaan dhar ay ku ciidan laakiin si inagu waxaan iloona sida ay ku soo heleen taa waxaan ka wada een horta alxamdulillaah anuu intii ciidada soo noolaaba si qurux badan u ciidi jiray alxamdulillaah bal leeyahay sababta uu yahay banaysta way awoodaan een ama uu awoodi jireen sababta ay ka badan hadda waa gaasan ka hadlana sabab uu awoodi jireen in dhar ciidii yibiyaan in aan dad kala mid noqdo in aan qeyrka ag dhaqaaqo laakiin waxa ogaataa in ay jiraan dad dhibaateysan waxaad ogaataa inay jiraan dad hooyo balahayn u agooma waxaad ogaataa inay jiraan dad aan garaneyn bu hooyoodi yahay bo dadka yihiin oo gidaarada seexda waxaad ogaataa in ay jiraan dad mana waxba haysan babade mana waxba ma haystaan baba mana hal ma haystaan baba ciidii waxa iska ilow waxa cunaan bilaayeen baba marka heerkaas la kala taagtaagan yahay ee dadka qaar koodna hooyoodi yahay bo lama noola oo dad kale nool yihiin dadkaas dad la isku gumaystaan baba marka wax walba adoo adduunkan waa aqli gal magaranaysa wax walba maskaxdaada waa inaad gashataa inay aqli kal yihiin marka imika waxaan u sheegayaa dadka dhibaateysan oo dhan dadka dhidhirigsan iyo waxa wax uma sheegay magaranaysa haa boon ku jira dadka dhidhirigsan laakiin aanu tan yar fiican ay wax weeyaan wax baan yar dareemayaa magaranaysa een inaad wax dareentina aadun baa sa keenay kara hada duunisna wax dareento dareen kartaa dad duunina ma dareemi kartaa magaranaysa marka waxaan ka wadaa ana kaara fikray dadka aan waxba haysan een marka idin leeyahay ana kaara fikray dadka aan waxba haysan ma aha inaan lacag siinay dadka ma aha inaan aan dukaan u furay waxa ee muhiimad wax weeyaan dadku in ay ogaadaan inaan ka warhayno muhiimad waa intaas walaalkaa waa inuu ogaadaa in aad ka warhaysid laakiin ka war hadda maanta dhan waa qurux badan xidhan tahay isagu waxba xinayn ama uu isagu shaad laba sano loo soo yibiyay kor u xidhan yahay ka war awad maanta qurux badan tahay oo lacag jeebadaada ku haysatid uu isaguna waxba ku haysan marka muhiimadu waxa weeyaan in aan dadka ogeysiino in aan ka warhayno uun marka waxaan ka wadaa taas een anuu horta walaal markaan runka hadlo afar ama shantii ciidada ugu dambeysay ma garanayo intaan baxay aan dhar soo iibsaday oo maana dharkii xidhoon ku ciidiyay ma garanaysaa mana anuu taa ma sameeyaba amaan awoodo amiyan awoodin intaan baxo oo meel wax lagu iibinayo tago farashada Soomaaliga ina dharkii ugu quruxda badnaa xidantay ama dharkii ugu qaalisanaa garan 40 euro surwaal 50 euro kabo 70 euro ama kabo badan badan ka qaarkood baa lacag ka badan ku bixiya mana kabaha iyo surwaaladii shaarashii garmaatii koofida marka in ku celinaya waxaan rabnaa kaliyata inaan dad ka warhayno ka warhayntuna ma ahayn qofka lacag siisuune in aad ogtahay qofkan uu yahay muhiimadu laga yaabaa inuu kula qoslayo qofku laakiin
حق جودها وحكت دراية مايو لكن لو كان كرتيد عضو كعضو هذا اللي دماغه حربين هذا كا يرد درينسينو وعارف ما تكون مهم هاي ويدر كان يوحاس مهم هاي المكان هذا تكلم أنا أو بلعبي بتذكى أنا جوز درسلمي بعدين تعيدة وحن حرنا يوح ويان كان لبا يورا ونن قالي هاي عمل لبا دولارا سؤال كي هراء أقولي كيف حنان شري كودرا هذا and يت بس واح كلمة حيرانة يا بع. إمي كذا نالن إذا توصل يا واحد سوي بسدو. بين إذا مش هيجوا إذا توصل يا واحد كقرن ماشى لبا يورو صدح يورو أفر يورو. وح شن يورو كبدن ميبسنيو. مرا شن دولار وح كبدن ميبسنيو وقالي. وح أنت كان وح بهيسن ترنسين يا. إن يكويدي كران. دركي دونان. أمريكي سا هذان. أما هذان كوي ترى هذا مكوي لبا سنة كور. دركي بيدا يسنا. كان يحويان محل هذا. هل يريد سعادة سعادة سنتي أريك سوام ملا يا هذا قالنا لك عيد أريك سوام ملا كم عيد منا هنا الله ليش تما قال صاحبي والله أنا ولا قاعد يكتين أريك تيمو يا أنا لا يبتس كروح أسيب شيء والله ما يورا أفرافر يورا صدق صدق يورا أفرافر دولار tibi ku wixii odhow aan soo dhameeyna magaran sawana wixii odhow soo yimiinay marka ana ay intusay sida ugu dhibtay leedku ciidi kartid niyadu ma hayna lacag haysid okay a few moments later